السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. intaan mowduuceena bilaabin fadlan muuqaalkan like inoo saar sababtoo dhiirigelin bay noo noqonaysaa kuna soo biir kanaalkeena xog baahiye adigoo subscribe taabanaya shantaan nin qaybo badan oo dunida ka mid ah ayaa laga hadalhayaa waa 5 nin oo saaxiibo ah oo aad iyo aad isku jecel shantaan nin waxaa magacyadooda la kala yiraahdaa John Wadlow, Mark Rumalkaryali, Dallas Barney, John Mululi iyo John Dixon. Shantaan nin hal sawir oo xasuus leh ayay galaan. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid dadkuba sawiro way galaan, laakiin waxay uga duwan yihiin baan kuu sheegayaa. Shantii sanaba hal sawir oo xasuusa bay gali jireen. Intee sano bay shantii sanaba hal mar gali jireen? Bal qiyaas, ma 10 sano, 20 sano, 30 sano iyo wixii la mid ah? Maya, 40 sano oo xiriir ah ayay shantii sanaba hal sawir oo xasuus leh ay gali jireen. Waliba halkaas sawir hal goob ayay ku gali jireen. Shantaan nin waxay isbarteen iyaga oo dhalinyaro ah. Xiriirkoodii saaxiibtinimada ka dhaxeeyay waa uu sii socday muddada 40 sano ahayd. Way isku imaan jireen, way sheekaysan jireen, waqti bay wada qaadan jireen. Laakiin 2019kii karoonihii adduunka soo galay ayaa saaxiibada tan kala hakiyay, laakiin markii dambe waa isku yimaadeen. Sawirkii ugu horeeyay waxa ay galeen sanadkii 1982 oo maanta laga joogo 40 sano oo buuxa. Bal haddaan su'aal yar ku weydiiyo oo iska fudud, su'aashu waa fududahay, su'aal culus maahan. 40 sano haddii shantii sanaba ay hal sawir gali jireen, intee sawir bay noqonaysaa? Jawaabta comment-iga noogu soo qor. Sawirkoodii ugu dambeeyayna waxay wada galeen sanadkan aan ku jirno 29keedii bishii Juun. Waxyaalaha dadka dunida ku nool soo jiita waxaa ka mid ah saaxiibtinimada shantaan nin ka dhaxaysa. Waxaana lagu tilmaami karaa shantii saaxiib ee ugu wanaagsanaa ee maanta dunida ku nool. Waa rag 40 sano saaxiibo ahaa, shantii sanaba hal sawir gali jiray. Cajiib. Badanaa saaxiibada nooca kan oo kale ah waayaha iyo waqtiga ayaa kala xayira. intaas ayuu mowduucana ku egyahay. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.